dallacaad baan u soo codsaday oo ahayd dallacaad abaalmarineed inuu iga aqbalay oo ay maanta dallaceen muxuu ahaa hoggaanka isgaarsiinta taliyaheeda taliyaha akademiyada jeneraal daaruud akademiyada sorry muxuu ahaa kaahiye iyo muxuu ahaa taliyaha ciidanka qaybta guud isla markaana ah taliyaha ciidanka harama arrintani arrin sahlan ma ahayn arrin waxqabad iyo xisaab ku timi bay ahayd mas-uuliyadda loo dhiibay inkastoo ciidan badan oo ciidanka boliiska ka mid ah fadhiyada madaxa bannaan hoggaamada iyo qaybaha kala duwan hawsha aanu qabannay ee hadda laga sheekaynayay dhammaan dable ilaa taliyaha ciidanka ugu sarreeya aanu wada qabannay haddana haddii la tartamo marna ma aha muxuu ahaa lisba soo gaaro saddexdaa sarkaal waxay noo galeen furanti laynka ama kuwii noogu dheereeyey hawsha loo idmaday wax ka qabadkeeda anigana sharaf bay ii tahay madaxweynaha dowladda federaalka soomaalida waa uga mahadcelinayaa isaga oo qiimaynaya soo jeedinta taliyaha ciidanka boliiska saddexdaa sarkaal inay u dallaceen min hal darajo oo ay noqdeen saddex jeneraal intaa waxaa dheer anigu madaxweynaha waa u sheegay waxaan ku yidhi sanad hore iyo sanadkii ku xigay iyo wax badan baa noogu kaa maqan wuxuu yidhi bahorta saddexdaas sii qaado intii kalena bibelikeay ku jiraan iigu imow ma garateen marka insha allahu tacaala inta noo dhimanna dhowaan baan u geynayaa madaxweynaha marka aan kala shaandhayno laakiin saddexda tan waxay tusaale u yihiin in la og yahay oo madaxweynuhu og yahay oo anigu aan ogahay wasiirka amnigu og yahay qof waliba wuxuu qabto marka iyaguna waxay noqon doonaan oo hadda noogu soo xigi doona qaybta labaad oo aanu dhowaan siduu iga ballanqaaday madaxweynuhu iyagana lasoo saxiixi doona wasalaamu calaykum ramatu. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.